bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu kulan wacan oo wanaagsan ekhiyaartaynu jecelnahayo halkan waa barta aan ku leennahay youtubka ee nuxurka wararka ciidamo gadoodsan ayaa xirtay waddada madaxtooyada ee puntland kallaasa halkaas ka taagan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinayaa khaatumo waxa ay shuruud hor leh ku xirtay siidaynta maxaabiista somaalilan waxaa kale oo daawade barnaamidjkan idinkugu soo gudbi doonnaa xaasan sheekh maxamuud iyo mucaaradku shan qodob oo hor leh ayay isku afkarteen dawladdu waxay soo saartay bayaan haddaba maxaa uu yahay xoogihii ugu dambeeyey ee barnaamidjkan ayaan idiin soo gudbi doonnaa haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan laygetu waa inoo muhiim daawade ee ha hilmaamin aynu ku bilowno daawadayaal wararka ka imaanaya magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland ayaa sheegaya in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulkaas ay isbaara u dhigteen waddada laamiga ah ee gasha madaxtooyada maamulkaas ciidamadan ayaa ah kuwa si aada u gadoodsan islamarkaana diidan damaca siciid cabdulaahi deni waddadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi isla markaana ودقة شو أو مركزي سي هذا أقول توستا يعطوه ده مملكة سمعلي لان أو أي راه ذي بنت لان دق دق غدا أيه ده ما أنتوا ذو كو مركزي سعيد عبد الله الدني لجو حنو جنا يوم إذا مدن أو إيه كو بس جديد كا دق على كا أيه جديد كا دوينها هي كو مملكة إن استعمارا ودا أو شيء إن مدة دور بلاده أي wax mushaar ah madaxweyne deni ayay ku eedeeyeen in uu mushaarkoodii u isticmaalay ollaha doorashada waxayna sheegeen in aysan arrintan u dul qaadan doonin oo ay diidayaan dhacdadan ayaa waxaa ku baxay saraakiil ka tirsan ciidamada iyaga oo ku howlan sidii ay arrinkan u qabooji lahaayeen iyo ciidamada gadoodsan oo lagu qanciyey in ay furaan waddada muhiimka ah in kasta oo markii dambe ay ku gacan seyreen dalabka saraakiishii u timid haddana xoguhu waxa ay sheegayaan in dalabka hore ay ku qanceen si kastaba arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli puntland ay aadayso doorasho uu muran badan hareeyey uuna mar kale xilka madaxweynaha u tartamayo siciid deni oo xilligan lagu dhaliilayo inuu ku fashilmay bixinta mushaaraadka shaqaalaha dawliga ah iyo ciidamada oo aan wax xuquuq ah helin dhowrkii bilood ee la soo dhaafay arrintan ayaa waxa ay daba socotay markii mucaaradkii hore u sheegeen in siciid cabdulaahi deni marnaba aanu diyaar u, u ahayn in uu doorashada waddada loogu tala galay ee laysku ogol yahay uu marsiiyo taa beddelkeedana waxay ku eedeeyeen dhowr jeer in siciid cabdulaahi deni uu markaasi danaynayo in doorashada uu boobo ama uu xoogo hogaanka s s c khatuma ayaa markii ugu horreysay dhankooda shaaciyey shuruudo uu ku sii xiran yahay maxaabiista somaalilan ee lagu hayo laas caanood si loo sii daayo maxaabiista somaalilan ee s s c khatuma u gacan galay intii uu socday xoogga dagaalka gobolka sool kaas oo markii dambe dib loogu riexay ciidamadii somaalilan hogaamiyaha s s khaatuma cabduqaadir axmed firdhiye ayaa sheegay in ciidamada somalilan ee gacanta ku hayay ay ku sii hayn karaan uun marka la gaaro heshiis nabadeed oo buuxa sidoo kale waxa uu xusay in siideynta maxaabiishta dagaal ee somaalilan ay qayb ka tahay in somaliland ay jeejiso waxaa ugu yeeray daandaansiga ay ku doonayso inay ku soo duusho deegaanada s s inta uu muuse biixi leeyahay waan soo dagaalamayaa waan isdilaynaa maxaabiis baan kaa qabsanayaa adiguna iga qabso sii deyntu markaas wax dhedhan ah ma samaynayso ayuu yihi hogaamiya firdhiya sidoo kale waxa uu sheegaynese si khatuma ay u gacan hayso ama gacanta ay ku hayso ilaa iyo laba boqol sagaashan iyo laba maxbuus oo ay ka qabteen ciidamada somaalilan ee dagaalka kula jira kuwa dadka deegaanka maxaabiistan ayuu sheegay uh inay rynku xiran yihiin laba xabsi oo ku yaalla magaalada laascaaood ina halka ku haystaan daryeel joogta ah sida uu hadalka u dhigay hogaamiyuhu hal maxbuus oo ka mid a maxaabiista ayaa u geriday dhaawacii soo gaaray halka laba kale oo qabay dhaawacyo culus lagu wareejiyey qoyskooda iyada oo loo marayo i c r hadalkaasna waxa uu raaciyay somalilan hadda waxa ay wadaa daandaansi mana yeeli doonodamceeda somalilan ayaa dagaalka sool looga adkaaday iyada oo laga qabsaday saldhigga gooja cadde wixii markaa ka dambeeyey waxay wadday abaabul dagaal iyada oo ciidamo soo dhoobtay aagaasi si kastaba somalilan ayaa horay u eedaysay s s khaatumo si arxandarro ana ula dhaqantay maxaabiist gacanta ay ku hayeen halka taabadelkeed asiisi sheegtay in maxaabiistaas si wanaagsan loola dhaqmi doono iyada oo u oggolaatay in ay booqato hay-adda i c r c arrintan ayaa waxaa ay daba socotay dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay samaynayeen hay-addaas ma hay-adda laankayrtacaas loo yaqaano madaxweyne xasan sheekh maxamuud kulankii labaad ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo mucaaradka uu dhrgkudheriga ah ahay shalay ayaa muqdisho ka dhacay kulankan ayaa daba socday kulankii kamiistii lasoo dhaafay dhex maray madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayo siyaasiyinta kale ah shariif seekh axmed xasan cali keyre cabdirxmaan abhukuur warsame iyo cabduqaadir cosob le cali kulankii ayaa laba dhinac ku gaareen dhowr as afgalad wuxuuna gebi ahaanba daarna arrimaha dastuurka sida laga soo xiganayo xubno kamida mucaaradka la kulmay madaxweynaha waxay ku qanciyeen madaxweynaha in habka ansixinta dastuurka loo dhaafo habraaca saxda ah gaar ahaan inuu cod ka qarsoodin noqdo maalmihii tegey waxaa lagu eedeeyey dowladda inay diidan tahay inuu cod ka qarsoodin noqdo oo ay taas beddelkeeda gacantaag rabto balse hadda mucaaradka ayaa madaxweynaha ka codsaday in qarsoodi loo dhaafo waxaana rajaynayaa in madaxweynuhu uu taas diidan yahay labada dhinac ayaa sidoo kale ku heshiyey in howsha dastuurka aan la bilaabin ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada puntland kadibna looga caleemo saarayo hogaamiyaha la dooran doona ee maamulka ay puntland ku soo laabanayso golaaoo tashki qaran markaa oo dib iyana loo abaabuli doono in kastoo uusan madaxweynuhu sheegin inuu ka tanasulay aragtidiisa madaxweyne iyo ku xigeen haddana inay taas ka dhalato dood waaweyn oo dhex maray siyaasiyinta sharcidiijiyaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk soomaaliya aqoon-yahanka iyo guud ahaan dadweynaha iyana oo laga eegayo dhinacyo badan oo la waafajinayo dastuurka madaxweyne xasan ayaa arintan waxa uu ku bixinayaa juhdi xooggan sidii uga takhallusi lahaa دولد فدرا كي سوماليا يا سو سارتي بيان كا كوبان سدحي لما تن قدوب كا او لوغا حد لما استركا دستور كا دقال كا لشباب يا عرما اي كمي دي بناء دالة بنا ادن مو اي سوماليا ودو بيان كا او اي كمي دي حيدو خفاين لغب بحييد وحقابت كا دولد ايا انتو سبطان وحا او دارا دقال كا كردن كا كوحد غواريش تيال شباب داو دي هل كان وابرتان كل انها يوتيوب كا ينحر كا امان الله